laakiin Ustaad Mubaarak meesha soo kuma jirto, ma taqaana badanaa waxa dhacda, kulli waxay dhihi doonaan sameexi sidaas u tiriya. Dadka wiilashana waxay fiiriyaan gabadha ma qurux badan tahay, gabadhana waxay fiirisaa ninka jeebkiisana buuran yahay. Marka badanaaba waxyaabahan hadda muhiimka ah oo muhiimna ah ma fiiriyaan dhalinyaradi, labada qof markay isguursan, xitaa ha ahaadaan dhalinyaro maaha, xitaa dad waaweyn xitaa ma fiiriyaan. Iyo tan kaleoo ah in qofba qofka kale uu been u sheego. Tusaale ahaan, hadda wiil ayaa wuxuu ogyahay gabadhan waxay rabta, ama gabadha waxay ogtahay wiilkan wuxuu rabo. Inta ay la socoto ama inta uu la socdo wuxuu iska dhigayaa sida iyada ay rabto ama sida uu isaga uu rabo. Bal ka waran taasi oo marka dambena guri la iskugu yimaado, sidee dhabta marka sidee lagu ogaan karaa? Laba arrimood baan xusay. Midna waxaa tiri jeebka iyo qurux, labaduba daliil ka maayo in reerkan sii wada noolaanayo. Qodobkan kale ah in been la isku sheego, in been la isku sheego, ha in been la isku sheego. Anu waxaan isleeyahay, eg, waxaa jira buug la yiraahdo meelaha yaanana maleen, The Laws of Human Nature, nin la yiraahdo Robert Greene baa qoray. Wuxuu ku tilmaamayaa, Soomaaliduna way tilmaantaa, qofku karakterkiisa ma qarin karayo. Ku yara qarin karaya qofkan aad maalmo la xasaawayso la sheekeysanayso, haddaad soo jeedo karakterkiisa ma qarin karaya. Soomaalidu maxay tirada, laafiyaada lahayn lix talaabo gaara wax noocaas. Qofku si kastuu isku qariyo karakterkiisa ma qarin karaya. Karakterkan maanta 30 jir buu qofkan jiraa, ama 27 sano jiraa, maalinkuu dhashay ilaa 27 sano intuu kasoo gaarayay, wixii uu soo sameynayay ee soo samaysmay shaksiyadiisa, karakterkan wax uu laba maalmood kaga bixi karaya ma. Idan marka adigu ma soo jeedaa weyaan, adigu ma soo jeedaa. Talabaad, red flagska ma u fiirsan karaysaa? Exactly pointigaas aan hadda soo waday, sida aad hadda maaragtay buugga aad ku qortay, maadaama aad tiri qofka haddii uu soo jeedo wax walba wuu ogaan karaa. Haddii aad soo jeedido maskaxdaada ee fronto, qofkan aadan fiirinin keliya rabitaankaas, marka ha marka pointigaasan ba u socday oo ah iska eeg calaamadaha cascas ama red flagska. Nin la yiraahdo Joy oo ah la taliya arrimaha asaabaha baa wuxuu yiraahdaa, badi dadku waxay iska indhatiraan calaamadaha cascas, waayo laxaw ahaan diyaar uma aha in ay aqbalaan runta hortooda taal. Marka qofkan markaas jaceyl ayaa hayo, gabadhan ayuu jecelyahay ama gabadhan wiilkan ayaa jeceshahay, waxaasoo dhan sidaad buugaaga aad ku qortay, qofkii wuu iska indhatiraya oo wuxuu leeyahay suheybo oo wax ku qaldan waa perfect, waxba kuma qaldano, ama hebel oo wax ku qaldan waxaan leeyahay waa perfect oo waxba kuma qaldano. Marka feejignaantaas muhiimadda ay u leedahay qofka in uu mataqaanaa feejignaado inta uusa jacaylka waa iska caadada qofku qof waa jeclaan karaayo la rabitaan iyo intaasoo dhan way jirtaa, laakiin at the same time qofka in uu mataqaana balance ku sameeyo isagoo taa fiirinaya tanna inuu fiiriyo sax. Mid dabiiciyaa jirtaa, waxaa dabiiciya bani aadamku marka uu wax jeclaado waxaa jira biases iyo xaglimo maskaxeed, qayb badan waa lazy, tamar badan ay bixisa ma rabto. Xaglin waxaa jirta la yidhaahdo ama bias la yidhaahdo confirmation bias, qofku waxa uu jecel yahay wuxuun buu baaraa waxa uu ku wanaagsan yahay, ma eego waxa uu ku xun yahay. Maanta gaadhi baad doonaysaa inaad soo gadato, waa jeclaysata gaadhiga, waa meelo badan baad ku arda badan farabadta inaad soo gadataad gaadhiga rabta, haddii wax walba lagaaga sheegana ma aqbalaysid, xitaa haddii lagu dhaho petrol badan uu cunaya no. Waxaad u jeedido waa dabiici, waa dabiici. That's why inta badan loo yidhaahdaa jacaylku dadka waa indha tiraa ama jacaylku waa indha la'yahay, wuxuu ka indha la'yahay waxa weeye confirmation bias kan baa jira. Talabaad, jirku hormoonuu sii daaya oo serotonin iyo dopamine iyo ay ka mid yihiin xaaladan, qofku marka xaalad xiise iyo dhadhab iyo jacayl uu ku jiro, qof uu jeclaysanayo inuu noloshiisa kusoo biiro, ma arko qofka kale goldololooyinkiisa, waa natural, iyadana waa arrin kaloo natural inuu qofku biraarugay tahay. Xilligaa aad qofkan jeceshahay, aad xiiseynaysa, aad doonaysa noloshaada inuu kusoo biiro, waa dabiici in aadan arag ama aadan u fiirsan ama aad ismoogeysan marar fara badan qofka goldololooyinkiisa. Laakiin deep down hal meel hoose ayaa waxaad ka dareemaysaa in wax khaldan yihiin.
intuitionkaaga markaa kuu sheegaya in wax khaldan yihiin, in qofkan khaladkan ama waxan uu samaynayo ama behaviorkan habdhaqankan uu samaynayo in biri ka maalin caqabad kugu noqonayso sidaad isguursataan, ama adigu aadan jeclaysanayn. Laakiin inta badan maxaysan ku sameeya ma taqaanaa su'eeba dhib ma leh, wuu jecel yahay way jeceshahay, hadhow isbedelaya. Pointiga aan kuu soo wadaa kaas ah literally pointigaas waxaa waaye pointiga dhibka ugu badan u kura. Waxaa arkaysaa gabar dabcan dabeecadeeda aan wanaagsanayn, ama wiil dabeecadiisa, xitaa waxaa jirta xitaa wiilasha ama ragga qaarkood xitaa waxyaaba muqaadaraad isticmaalo, markaasa qofka wuxuu iska dhaadhicinayaa marka mataqaana qofkan uu gabadhan guursado ama wiilkan inuu isbedeli doono. Yacni su-aasha isweydiinaya maxaa waaye, waayuu isku bedelaa hadhow uusan hadda isku bedelayn? Kale mise garantiga aad haysato inuu isbedelayo? Xitaa mararka qaar waxaa jirto mararka qaar xitaa waxaa jirto in ay mataqaanaa mala awaal, yacni xitaa qofka xitaa kuma dhahayaan inaa isbedeshaan rabaa, aniga gabadhii wiilka kuma dhahaysa, ama wiil gabadho inaa isbedeshaan rabaa, dabeecadaada waa fanagudaheeda ay ka gaaraysaa ama uu ka gaaraya, gabadhan way fiicnaanaysaa ama wiilkan wuu fiicnaana. Marka kadib markii gurigii maaragtay reer la noqdo, wixii oo dhanaa soo baxay, waxaan ku marka sheekadu waxay ka bilaabmaysa waxaan kuu malaynaya inaa isbedelaysa ya. Marka iyadana dhibaato kale oo meeshamid kale waxa guryaha burburiya, mid ka mid a silent killerada dilaayada aamusan waxaa ka mid a expectationka, filashada la soo galaya guriga expectation ah qofkan wuu isbedelaya hadhow, marka kulamana oga expectationkan adigu aad leedahay, adigaa watay, deetana marka gurigii la yimaado qofkii wixii iska bedeli waayo, isbedelkana waad ogtaa wuu adag yahay. There are so many habits, caadooyin fara badan waxaa jira aad ka goyn leedahay. Telefoonkaagaasa laga yaaba mararka kooda kuwa adagtana isa goysid, oo qof ilaa uu deactivation ku sameeyo facebookiisa ay adag tahay maar inuu iska gooyo. Imise habid oo aad jeceshahay baa jira inaad samaysa? Dhalinyaro inta badan waxay galaa lahaan akhriskaan jeclahay inaan samaysa, lakiin markastoon kitaab soo qaado waa seexanaya oo loonaya, waana caajisaya. It's not easy, isbedelku is not easy. It is a habit. Waa caadooyin aad u baahan tahay inaad joogtaysid, soo celcelisid ilaa uu subconscious-kaaga de ku abuurmo oo waxna ay automatic u noqoto. Marka isbedelku waa adag yahay. Idan filashadana qofku inuu isbedelayo hadhow kolle wuu ku jecel yahay. Inta badan khayaalkan banaanka markala joogo nolosha way ka duwan tahay, totally way ka duwan tahay marka nolosha lasguursado. Xiisahan iyo isku dhadhabkan iyo isjacaylkan iyo waqtigana 100%-iga laysa siinayo priority-gan qofba qof kale uu noqonayo, that doesn't happen. Guriga marka la yimaada caruur baa imanaysa, shaqa imanaysa, hawlaha imanaya, baniaadam siisa markuu in badan isla joogjoogana waa hadda waxaad isku xiisaysaan oo maalmo mid kale uu saacadahaas kula sheekaysanaysaa marka la yimaado waa la ishelay, dee waa la ishelay, waa la isla joogaa hadda qofkana qofkagu hantaa waad hanatay dan gurigaas joogaa nolol xaqiiqa markay imanaysa. Midda kale waxaa soo baxaya habadii iyo labadii adigu aad ku baraarugsanayd ee aad ogeyd islaaqo kana dhow iska bedelaya keliya maaha, in badan oo kaleo fara badan baa soo baxay. Markaasa waxaa weliba samaysmaya qofku maadaama habfikirkiisa, dareemadiisa iyo habdhaqamadiisa intaa isbedel baa ku socda. That's why waxbarashada ay meel uga bilaabatay laakiin meel ay ku dhammaato male. Habi jir qofku wuxuu ubaahanya si constantly joogta inuu isu barto, adana habits cusub baa soo baxaya, waxyaaba badan aad ogeyn baa soo baxaya. Muhimadda waxa weeye marka banaanka la kala joogo in waxa ugu horeysa inaadana soo jeedaan waxa naftaadana adigu aad taqaano, deetana qofkan aad fiirsa maxaa red flag adigu aad u dulqaadan karayn hadhow marka guriga la galo, waxaad u dulqaadan karaysaa jira, wixii aadan u dulqaadan karaynin. Midda kale aad ragga waxay uga cawdaan it's universal inay gabadh doonaysa inay bedisho ninka, ninku hadda gabadhada isku dayda ninka inay bedisho tiraahdo waxaa iska bedel, ninku wuxuu arkaa in aanay ixtiraamayn, inaanay ixtiraamayn anagu raggu ego buu leeyahay, qab buu leeyahay baniaadamko dhanba baadiwey jecel inuu isagu isbedelu ka yimaado. Xitaa dumarku waa sidaas, qof walba wuxuu jecel inuu isbedelkiisa ka yimaado oo waqtigiisa la siiyo. Inta badan ma samayno, waxaan isku dayo qofka inuu bedelo maadaama expectation aad qabtay inuu isbedelo qofkan, deetana noloshii baa laisugu gurigii baa laisugu yimi, deetana qofka wuxuu isku dayaya inuu pressure gareeyo qofkan maadaama uu jecel yahay inuu waxaan iska bedelo, si culayskii isaga ka imanayay iyo dulqaad la'aantii isaga ka iman waayey iyo culayskii isagu qabay uu iskaga aamusiyo, because qofkan wuxuu rabaa inuu bedelo.
كسو دليل يا معي بدل كان قف كان دقن كان وسع علينا يقف كان موضوع القاضي كريم لكن أولايس كان يسوي دريمي يقول الربع يسوي إنه كبدلو سي أولايس كان وقبحه كو هذا جاي طلبان قف كان حوار كيانات إيجو جيسي ودعوة عيسى بدل كينه هو هذا جاي إنها تكسح سنة أنا مرة